gabadhan waxay dhahdaa cooska hurdo adduuna ku helay alla coos ha iga dhihin mani tiriyaa la dhahaa abaayo naagaha mugdiga ku jiro u fiican yahay nimanka xataa iska oomiyaa wiil xataa South Africa jooga iga gateen lacagta adduunkana waa lagu helaa qumeeda dhan oo ka buubinaa gabadhan geedka ay ka hadlayso waa sax monetary la yiraahdaa waxyaabaha hadda ay sheegayso dhan waa laga aaminsan yahay laakiin ma aha wax diin shaqo kule oo caado dhaqameed geedkan magaciisa saxda ah waxa la yiraahdaa Bashira aquatica sharciyada salkuma laha waxyaabahan hadda ay dadka ka aaminsan yihiin macnaha meel lagu sheegay oo Nabi sallallahu alayhi wasallam xadiiska sugan ama quraanka ah midna ma jirto inkastoo faa'iido asaga uu leeyahay aan si gaar ah looga hadlin haddana geeduhu ka mid yahay geedaha oo la beerana diinta way dhiirigelisay wali wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu helo حديث وجرى صحيح البخاري والنبي صلى الله عليه وسلم يري ما من مسلم مجرى قف مسلم يغرس تلالا غرسا تلالت أما يعني جد بوميل كسمينايا أو يزرع أما بيرايو زرعا بيرس وجيدا بدن أما بير بين قنيسا فيأكل أي كعنايان منه جد كاسي wixii uu beero wax kamid ah dayrun shimbir ama shimbiro aw insaan ama insaan ba intifaacsanaya aw bahimatun ama xoolo ayaa cunaya ama harsanaya illa kana lahu waxay u ahaanaysaa kii beeray sadaqo muttafaqun alayh hal geedo adiga beertay waxa laga yaabaa inuu boqolaal sano taagnaado oo intaas la intifaacsado mid hooskiisa hergelo shimbir dugsi ka dhigato oo caruurteeda ku ilaashato oo guri ka dhisato mid caleenta ka daaqo qaabo badan buu geedka u anfacaa bulshada iyo guud ahaan makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay sidaas daraadeed geedaha in la beero waa wax aad u wanaagsan oo dadka la faray marka geedkan maadaama uu geedaha ka mid yahay lama shareysan karo in la beertaana wax dhiba ma laha haddaba cid aaminsan geedkan in lacag lagu helo waatee maadaama geedka magaciisa Bashira la yiraahdo monetary bay naanayso uga dhigan geedkii lacagta geedkan wuxuu ka soo originate gareeyay South America ilaa Central America waa sida yani macluumaadka isagoo ku saabsan lagu sheegay waxay caado dhaqameed u tahay aad iyo aad u isticmaalo dadka diga waqooyiga Asia waa dhaqan ama culture ayagu ay aaminsan yihiin waxayna yiraahdaan hantiba geedkan lagu helaa fakhriga looga baxaa negative energy uu ka hortagaa wuxuu soo jiitaa ama attract gareeya lacagta iyo positive energy-ga geedka sawirkiisa ka salka uu ka tidcan yahay caleentiisana waa 5 yani qayb oo isku taalo sida maxaa la xidigii oo kale waxay marka geedkan ku asteeyaan suuradiisa gaarka ah darteed in uu yahay mid soo jiita waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan guryaha ayna ka beertaano sida aniga aan geedaha qaar sida geed hindiga ama geed khariirowga oo kale Soomaalidana ay u jecel yihiin inay u beertaan daawana ay uga aaminsan yihiin oo kale bay bulshooyinkaas ayagana geedkan uga sheegaan macluumaadka noocaas ah waxaan rajeynayaa inaad fahantay monetary geedka laga wado way jiraan geedo si gaar ah looga hadlay oo faa'iidooyinkooda la tilmaamay laakiin geedkan waxaan is dhihi karaa geedaha oo si guud uga mid yahay